وحان رواينا هل كان وما هد عليو ما دام النبض بلغ هد ليو أخيارتان هل كان فريدا يو انستوشنس كاي وكيلة كيهين رنتي يا عالمي يكو دولدها روح رضا واي كو كيهين جمعية قرماك رحيسة مدو أفريكا أو أي سي إيو أورو رضا كالي إيو هي ذا كالي مانتا نجلا صغير كالي لما أنتين أدي أد بدل ما تنتين هدي اللي راه دون نبدا صوماليا وميل فوق لك كاني وحنقرا يا إنا قيبوين ولين كاهيدن وحنقرا يا إنا نقرأ صوت شقيسين وحنقرأ يا ماشى عن أن ما أنت تشوفنه هنا أن نكلي جنا إيمان نرسو قرداديي ونرسو ديسي ونرسو عاويي وجوجل بدن نرسو فيديي وأنا هاي إن أي جمهورية السحادة سوماليا أي كل على تي دلك الدبديس وأنا ما أدعي إننا بيش عالمك وأنا ما أدعي إننا دولتها ولا لها النهاية يكون صاحبها النهاية إن جلس وقيب قاتي دبوديسكا إيو نبضين تا إيو تاب جلين تا دولت نمدا الصوماليا مجدد دارنا نقرب تاجنا إلى حد لنا نقرب تاجنا مركا آدي آدبان لما أنتين يدكم هذا علينا وما سنتين principles for peace وحي دلتي أما أي بنوغو تمت صوماليا ورطو أغو مهد علينا يا إن أي أدورتان صوماليا ميشي يقول ريسي أي كلون جكريان ميكو دهفران آدي آدبي أغو مهد سين لكن واحد دلتين حلي عالمك أي عبسي بدن كجرتو ما أنت عالم كان مرة إنه مركي لي هذا النبضة عبسي بدن باك جرت واحد مودا دان كوعليو هل كان وحافة ديا يونايت نيشنز وكيل كي حقيها جمعية قرما كده حي الصوماليا يا فريسة وحافة ديا ميدو أفريكا وكيل كودي بفديا وحافديا او اي سي او وكيل كودي بافديا وحافديا اورورا كاله لكن هدان انت اكو سوق ابسد اورورا سوا وين او افريكا كدخايا مر مرنا ودمد مسلمين تونا كدخايا مر العالم كودن كدخايا ايا هلكان فديا وحيليهن دستوره يحرر دمانتود إلى علينايا دولتها جوبني ماذا human rights كا نبضة دمان principles كان لقى حد لا يوردن إلى علين تود أيوب تاجيه لكن نسيب در واحد مودا بريح عن ضمبي إن وحى صوتنا لقت الله بصدي ويدوني ذو إسي صوتو دينا ع تشانجل لو جد حق أصله سيسو ولقى جوري دمان توت إن وحى نور عقت الله مريم عد كستا أمير قبتا وأدون كشوكتا ملك سهجوكتا قارت كسهجوكتا ما أنت وحى هي ورور يا عبسي إن دوني ذو إن أنو لا تصدى أي حيوانات كونه ليهين أو ميت كحوق بدينه وعنا ميت كتبرت درم مش على ثلاثي صعدا عبسي وين أجرت مركات في رسو حن مرينا حلي أي دولة دي فكرتك كلية أو أي ديدنا أي ضاء عن دي بقول نقانين حيرك عالمية إيو
maxaa ka jira maxaa laga yidhi midna aan odhan inay ciidamadeeda iyo diyaaradaheeda iska kiciso, inay dowlad kale oo meel degan ay weerarto, oo deedna ay ummad ku baabi'iso, oo ay deedna qayb ka qabsato, oo aan deedna waxba la odhan karin ba, oo deedna arrintaasi ay effecti garaysa caalamka oo dhan, oo ay food insecurity ku rido xadal caalamka ayaan maraynaa. Waxaan maraynaa xilli dowlad kale oo dowladda 14-aad ama ciidamadeedu ay ka yihiin, oo technology-ga adduunka oo dhan haysata, oo dowladihii ugu waaweynaa caalamka waxoodii oo dhan ay ku daldaleen, hadday hub hayeen iyo hadday xoolo hayeen iyo hadday dhaqaale hayeen iyo hadday siyaasad hayeen, intaba ay ku taageerayaan inay shacab miskiina oo meel ku go'doonsan oon dowlad lahayn oo derbiya u dhexeeyaan oo distansi xataa dhul oo ku carara aan lahayn oon geeda u hoos gala lahayn inta ku duusho had koocad dadkoo dhan oo eegaya adduunkao dhan oo fiirsanaya in caruurtii iyo hooyooyinkii dumarkii iyo isbitaalladii iyo iskuulladii dhammaantood dhul kala dhigo oo aan laba isweydiin, haddana laba aan isweydiin, oo la yidhaah biyo la siin maayo, oo cunto la siin maayo, oo dawo la siin maayo, oo laga hadli maayo, halkaasaan maraynaa, oo caalamka daawanayo, oo dadkii sharciyaqaanadii iyo maxkamadihii adduunka iyo civil society-dii adduunka oo dhan meel kastaba ha joogaan, ama Washington ha joogaan, ama London ha joogaan, ama Spain ha joogaan, ama Muqdisho ha joogaan, ama meel kasta ha joogaan, ay leeyihiin war ka daaya oo la qaliyayo oo aan dheg loo dhigayn oo aan waxbaba dadka laga reebayn oo ummad jiifta, ciyaal jiifa, hooyo jiifta, bal isbitaalada kuwii lagula cararay laga daba tegayo, lagu dulduqaynayo, oo baabuurtii gurmadka ambulansigii soo qaadaya dadka haddana dhexda lagu garaacayo, oo kii raashinka waday, baabuurkii raashinka waday oo sahayda waday la burburinayo, oo aan waxba laga dhahayn oo caalamka wax ka dhahay, cid wax ka dhigi karta aysan jirin. Waxaan maraynaa xilli dowladdan dariska nahay ee Ethiopia inta iska riyooto ra-iisul wasaarahooda uu yidhaahdo Soomaaliya baddeeda iyo dhulkeedaan qabsanaa, ama xoog baan ku qabsanaa, ama xeelad baan ku qabsanaa. Deedna intuu nin tuulo jooga u yeero uu yidhaahdo hooy saxiix uu qaraf ku siisto dhoo, deedna waddan dhan oo Soomaaliyeed Soomaali la yidhaahdo oo la yaqaano oo weligii soo jiray inuu diiday inuu afkiisa ka sheego inay waddankaas inuu ixtiraamayo sovereignty-geeda iyo territorial integrity-geeda, xataa intaas inuu afkiisa ka gooyo oo diido inuu dhaho oo caalamku haddana eegaayo, oo la isweydiinayo ma lagu qoraa intaas iyo laguma qoro, la isweydiinayo ayaan joognaa caalamka hadda maanta aan marayno. Caalamka noocaas inaad soo keentaan principle of peace way qurux badan tahay, laakiin waxaan ka cabsan peace-ka aan wada raadinayno ee annagu ka dhiganay haddaan Soomaali nahay, programiska ugu waaweyn ee xukuumadda lixdeeda tiir mid ka mid ah waxaan dhahnay Soomaaliya oo peace with itself and peace with the rest of the world. annagu halkaasay peace ku naga taagnaa inaan program ka dhigano qayb dhan oo xukuumaddu soo dejiso, oo manifestadii madaxweynaha oo xukuumaddu soo dejiso, oo deedna baarlamaanku asixiyo, oo aan program ka dejino oo wasaarada loo sameeyo, oo aan ka shaqayno, oo aad adkayseen in waqti maalin dhoweyd ay programkaas asaga oo dadweynaha loo soo bandhigaayo dialogue la furaayo, oo ay hoggaaminayaan labada wasaaradood, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo federaalka iyo wasaaradda cadaaladda, oo aan filaya in fara badan oo idinka ka mid ah in aad goobjoog u ahaydeen ood ka qayb qaadanayseen. Annagu marka waxaan u soconnaa, waan ku faraxsannahay in xilligan laga furo Soomaaliya, laga dahfuro principles-kan iyo organization-kan
وانا سودا وينينا وحين الله الله يقرني ساي لا سوتها مش انا نغو سونو iyo waxaan doonayno iyo Soomaaliya geedi socodkeeda ayuu la socdaa waxaan ku faraxsanahay inay istaageerayaan programka iyo framework ay wasaaraddu dejisay arrimaha gudaha ee la xiriira arintaas iyo midkan inay is align gareynayaan isla dhaqaaqi doonaan diilaha laakiin waxaan markala ku celinayaa caalamku wuxuu marayaa oo sidii gabayaagii carabiga ah uu yiri waa qaafilatun yaquduha iblis marka meel fool xun aan loo socdaa laakiin Soomaaliya meel fiican bay u socotaa waxaan ku taaganahay oo anagu rabnaa in aan jidka saxda ah aan qaadayno aan ku taaganahay in aan nalaga lixin wax kasta ayba ha dhaco anagu cid kasta nabad inaan kula noolaan rabnaa waxaan rabnaa inaan anagu nabad ku noolaano dhexdanada waxaan rabnaa wixii naga halaabay inaan nabad ku xalino waxaan rabnaa in aan deriskayaga nabad kula noolaano waxaan rabnaa caalamkan inaan nabad kula noolaano waxaan rabnaa in ay nabadgelyadu iyo caqligu dib ugu soo noqdo caalamka waxaan rabnaa in xuquuqda aadanaha la ilaaliyo waxaan rabnaa in dadka ku xadgudbay ee sidaan sheegaya haddaba ku xadgudbaya in ay adduunyadu ay meel uga soo wada jeesato oo ay diiddo in lagu xadgudbo nabadda ayaan uga soo horjeeda runtii wax laga hadlo oo laysugu yimaado wixii ugu fiicnaa weeye inaynu nabad maanta aynu loonji garaynayno oon weliba mabaadida loonji garaynayno oo aan ka hadlayno sideed principle oo aada u qurux badan markaan akhriyay runtii laakiin soomaalidu waxay dhahdaa afar iyo tobanka iyo boqolka boqol iyo afar iyo tobankaana qaanaa waxaa ka horeysa yaa kaa akhrisanaya yaaba iska akhrisanba yaaba kaa akhrisanayaba afar iyo tobankaan aqaanaa oo xaafidulqur-aan baan ahay dad taahdoo lagu yidhahdo war cidi kaama akhrisanaysa aamus yaaba kaa dhegaysanaya waxay la tahay principaliskan oo dhan iyada oo midba meel kaga jirto waxay ku jirtaa xeerka jamciyadda qurmaha ka dhexaysa midka African Union midka o i c kulli waa ku wada jiraan laakiin yaa ilaalinaya accountability ma jirtaa yaa accountable u ah annagu hadda qolooyinkanaga afrikaanku mararka qaarkood madaxda markay dembiyo galaan maxkamadaaba looga yeeraa meelahaasaa la gegeeyaa serbiya waa arkaya way ku mahadsan yihiin kii dadka waagi hore dadkii dhibaatada u geystay laakiin yaa taabanaya kuwa la ilaalinaya yaa taabanaya ay hoob in cadaaladdu ay soo noqoto oo dadku isku mid noqdaan Soomaaliya markaa intaa uga gudbo meel fiican bay maraysaa challengesna way jiraan meel fiican baan maraynaa maxaa jira innaga hadda waad ogtihiin waxa inagu hareereysa maxaa ka socda hareeraheenna waa ognahay waxaad moodaa in dib loo socdo laakiin Soomaaliya hore bay u socotaa waa nuur soo baxaya oo horay u socda weeye Soomaaliya laakiin qaarkood yuriiduuna liyudfiyuu nuur allaahi biafwaahihim qaar badan baan rabin in nalkaasi ifo oo soo kaco oo soo socdo aan doonayn oo raba inay jaakii iyo madowgii inay ku noolaato raba annagu waa diidnay waxaan rabnaa annagoo nabadda ilaalinayna annagoo deris wanaagga ilaalinayna annagoo wada noolaanshaha caalamka ilaalinayna laakiin annagu waxaan leenahay noo annagu nabad baan rabnaa nabad baana ku noolaanaynaa waana soconaynaa waxaan rajaynayaa in Soomaaliya haddii ilaahay idhaahdo waqti dhow ay noqoto meel loogu yimaado wadahadalka nabadgelyada barwaaqada dimuqraatiyadda iyo
inay noqoto meel hormar dhaqaale iyo mid bulsho insha allah ay ka hirgalaan. Marka waxaa socda sida la sheegay dhammaystirkii dastuurka, waxaa socda oo si xoog loogu socota arrintii dabargoynta khawaarijta iyo argagixisada, waxaa socda arrintii dib u dhiska iyo stabilizationka, iyo dadkii dhibaatada badan soo gaadhay inay helaan waxbarasho, inay biyo helaan, inay intaas waxyaabihii ay u baahnaayeen oo kale oo dhan oo aasaasiga inay helaan ayaa socota. Waxaan u baahannahay si ay nabadeennu ay u hirgasho. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo nabadan hadda socoto Soomaaliya annagoo ilaalinayna frameworka principleskan hadda la soo bandhigay runtii, oo sideedaas qodob ee muhiimka annagoo ilaalinayna, haddana siday ku hirgelayso waa lagama maarmaan inaan ka shaqayno. Waxyaabaha ugu horreeyay ku hirgelaysa waxaa waaye nabad aan dowlada ilaalin. Waxaan u malaynayaa Sheekh Cali Wajiis baa sheegay dhibka ugu weyneyna haysta waa fragility-ga anaga hadda institutionskeenna, oo meelaha qaarkoodna aan gaarin, meelaha qaarkoodna nugeyl uu ka jiro, ayaa waxay keenaysaa inay nabadda carqalada ku timaado. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa partnerskeenna inay focuska saaraan oo ay la shaqeeyaan oo ay la inline gareeyaan projectskooda iyo howlaha dadaalka ay wadaan iyagoo ku mahadsan, haddana baahiyaha iyo priorities-ka ay wasaaraddeenna dib u heshiisiinta ay hogaaminayso inay la socdaan oo la shaqeeyaan. Maxaa jira, waxaan ognahay annaga waxa haddaan aan fahamsanahay waxa weeye fragility-ga ka jira rule of laws. Marka la yidhaahdo rule of law-ga hay-adaha hoostaga masalan, haddii aysan jirin meesha police jirin, oon maxkamad jirin, oon cadaalad jirin, haddii aysan jirin services-kii, oosan waxbarasho jirin, haddii aysan biyo jirin oo nal jirin, haddii aysan jirin community-gii isku habaysan iyo maamul oo si fiican loo organize gareeyay, haddii aysan jirin nabaddu ma jirayso. Way isu yimaadaan odayaasha masalan, for example, hadda waxaa ka dhacayay mudug laba jeer oo hadda ugu dambeysay dagaalo xunxun, dad baa ku dhimanaya, waa la tegayaa, waa la heshiisiinayaa, waa la dhex fadhiisanayaa. Laakiin haddana maalinta dambe labaa intay iska soo dhaqaaqdo ayay dad laynaysaa. Haddaysan jirin meeshaas marka awood dowladeed oo dadkaas soo qabta oo cadaaladda horkeera, haddaysan jirin awood dowladeed oo dadkaas organize garaysa oo reerkan markuu inta ka guurayo oo meesha degaya u habaysa meeshu degayo oo kala xadaysa, haddaysan jirin dagaalku iyo dilku uu sii soconaa. Sidaa darteed waxaan u baahannahay in la xoojiyo laba arrimood: institutionska in la dhigo payskooda, in la dhigo oo la aasaaso oo la sameeyo oo la xoojiyo, weliba saan sheegayna kuwaan hadda sheegaya, iyo in services-kii dowladdu u baahan dadku u baahnaa inaan dadka gaarsiinaa loo baahan yahay. Labadaas arrimood haddii la isku daro waxaa waaye nabaddu way istaagaysaa, wayna hirgelaysaa. Meelihii hadda laga xoreeyey khawaarijta, wax aad ogtihiin in ay dilal ka dhaceen oo beelo ay isku soo kaceen. Maxaan samaynay beelahaas laga guulaystay oo dagaalkaas lagu damiyey? Gacan dowladeed. Waxaan dirnay boolis, waxaan samaynay maxaan ku dhahay adeegyadii, waxaan isugu yeernay dadkii
dawladdi marka waxay ku guuleysatay in la damiyo oo nabadii ay timaado oo ay istaagto oo ay hadda nabad tahay. Laakiin haddii aysan joogin booliisku oo aysan maxkamada jirin oo aysan foundationkiis hore oo dhan aysan jirin, kuwa aan sheegaya asaaska u ah nolosha dadku, waxaa waaye dagaaladii way sii soconayaan. Dhibaatada kale ee runtii mar walba ay tahay inaan ka digtoonaana waxa waaye, waan ku faraxsanahay buuggaas uu saaxiibkan qoray, arrintan climate change-ka, duruufaha ay keentay iyo mashaakilaadka ay keentay. Oo aad og tihiin climate change-ga nafsuhu dhibka inaga soo gaaraay, ilan waxaan bani aadam baa sameeyey, dhibaato bani aadamku abuuray, iyo carbonska ay adeegsadeen, iyo mushkilada ay abuureen, iyo pollution-ka hawada ku sameeyeen ayay waxaan ka dhalatay. Su-aashu waxay tahay, annaga Soomaali ah intee in la-eg ayaan ka kawsgaraynaa hadda contribution-keenna inaan bini aadamka ku dhibno, annagu kimika ku dhibno, intee in la-eg yahay? Waa zero, almost zero waay. Haddana waxa dadku sameeyaan ayaa ciqaabteena lagu dhacdaa, wataquu fitnata laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Marka kuwii ka faa'iidaystay ee warshadaha ku samaystay, adduunka ku samaystay, ee say rabaan wuxuu adeegsaday, ee badanada kusoo qubay, ee waxay rabaan sameeyeen, kuwaas ayagu waxay leeyihiin institutionskii iyo foundationskii ay isaga mitigate garayn lahaayeen problemka ka dhasha climate change-ka iyo cimilada isbeddelkeeda. Laakiin annagu malihin taas, ka qayb qaadashadiina maynaan lahayn. Therefore waxaan u baahannahay, adduunka uga baahannahay compensation aan uga baahannahay. Waa magdhow ina la siiyo, waa in magdhowna la siiyaa, because annagu waxa maana zero. Annaga caos marka la timaado, yaa caos gareeyay? Annaga waa zero. Laakiin markay timaado dhibaatada, annagana u dhacday. Taasi waxay nagu abuurtaa marka nabad la-aan. Maxaa jira dee dadku bulshadii inay soo guuraan, oo xoolo dhaqatadii ay inta ka guuraan, oo deedna meel reero kale deganaaya inay deganaan, oo ay deedna biyihiiniba idinla cabaynaa nala cabi maysaan, meeshiinibaan degaynaa ma degaysaan, laysku qabto marka dambe. Waxay ahayd dhaqan soo jiray oo Soomaaliya oo xoolo dhaqatadu keentay, oo aynu u baahannahay mustaqbalka way of life-kaas inaan bedelo, oo xoolo dhaqatadan guurguuraysa insha allah inaan ka bedelno oon u bedelno xoolo dhaqato degan oon guurayn, oo beero samaysta, oo meeshuu geeliisu ka socon lahaa geelu beer u leeyahay uu u daaqo oo meeshiisa u jooga. Marka waxaynu u baahannahay noloshaas muddada dheer inala soo jirta inaan bedelo, oo nolol kale oo bulshada ay deganaanayaan, oo beero dhaqato ama beeraley haddana xoolo dhaqato ay noqonayaan camal, inay deedna ay aan nolosheenna u bedelo insha allah haddii ilaahay iraado. Laakiin waa problemyada jira, qayb ka mid a ayay tahay. waxyaabo aynu dhaliilo aynu weligeen leenahay oo dee principleskan hadda marka laga hadlayo for peace, isdhegaysiga, dulqaad la-aanta, isma dhegaysano. Haddaan Soomaali nahay, dulqaadku waynagu yaryahay, waa ogtihiin. Oo waxaa waaye qofka Soomaaligu waxa waaye dulqaadkiisu aada buu u kooban yahay. Waxaa dhici karta inaynaan skilliska wada hadalka iyo si loo wada hadlo ay aabayaalkeen u wada hadli jireen geedka hoostiisa, innaga hadda markaynu halkan joogno skilliskii ma lihin. Waxaa dhibaato weyn inagu hayaa oo nabadgelyadeenna dhibaato weyn ku haysa social media, oo aad ogtihiin dhibka ka jira social media. Aad ogtihiin Maraykanka kii hore hadda ka horna waan sheegay, waxa waaye halkan uu ka cararay wuxuu tegay UK, halkan uu ka cararay wuxuu tegay US, halkan uu ka cararay wuxuu tegay Geneve, halkan uu ka cararay wuxuu tegay Khaliij Alcarabi, waddanka Sacuudi Carabiya, Qatar, Kuwait, whatever, meeshaasuu tegey. Nabadgeliyuu ku helay, waxaa laga yaabaa inuu weliba uu si fiican ugu nool yahay. Haddana muxuu ka cararay markii hore laba qabiil oo islaayey, oo deedna isbaabashay, oo mashaakil ka dhacay, kadibna wuu cararay, victim buu noqday, wuu tegay meelahaas. Meeshaa markuu tago, meeshii la rabay inuu nabad ka shaqeeyo, ilaan wuu soo arkay balaayadii qabsatay, inuu ka shaqeeyo wixii wax ka bedelan, inta shaqo dhan ka tago, wax dhan ka tago,
ayuu wuxuu asaga dhan uu job full time job wuxuu uga dhiganayaa inay inta soo meel soo fadhiisto ree hebelow ree hebel iska dhiciya ree hebelow idinkaa badan ree hebelow idinkaa yar ree hebelow idinkaa waa problem. Xaggee buu ka wadaa uu joogaa? Waxaa laga yaabaa Washington D C inuu joogo. War Washington D C kuwa kula jooga waxaa ma yaqaanaan? Waxay yaqaanaan in la shaqaysto, waxay yaqaanaan in la noolaado, waxay yaqaanaan in la isdhexgalo, waxay yaqaanaan. Waxay ka kala yimaadeen all over the world oo qof kastay fursad siiyeen, ku madow iyo ku cad iyo ku gaaban iyo ku indhayar iyo ku waa dhammaantood way isla joogaan. Adiguna meeshii baad hal qoys oo Soomaalileyda ka timid, markaasaad weli waxaad leedahay Soomaaliyey ka kale ree hebelow ree hebel iska dhici, ree hebelow ree hebel baa kugu soo duulay, ree hebelow ree hebel baa kugu soo duulay. Problemka social media uu leeyahay ayay ka mid tahay, wayna fiicnaa lahayd dowladaha ay joogaan inay nala fahmaan problemka ay nagu hayaan dadka noocaas, inay iska soo tarxiilaan way fiicnaan lahayd. Oo kolley waxba uma faa'iidin mogta, waxba uma faa'iidin ba, wax uu ka faa'iiday ma leh, waxba kamuu faa'iidin. Maadaamanu ka faa'iidin, dee meeshii uu ka yimid iyo holacii iyo dhibkii uu ka yimid iyo qabiilkii markii horeba uu meelaha u taagnaa ha lagu soo celiyo, waxba kamuusan faa'iidin. Marka dhibaatadaasna dhibaato weyn ayay inagu tahay haddaan Soomaalina, oo aan u baahannahay in aynu dhallinyaradeena laga wacyigeliyo, waxaan u baahannahay inaynu dadkeenna ka wacyigelino oo waxaas laga gudbayna u baahannahay. Ugu dambaystii, waxaan annagu ballan qaadaynaa oo dowladda Soomaaliyeed ay ballan qaadaysaa hirgelinta iyo ka shaqaynta iyo the full cooperation inaan ka samaynayno principles for peace oo ay tahay runtii principle aad u qurqurux badan oo wanaagsan. Annagana waxaa naga go'an inaan ka shaqayno nabadda, inaan ka shaqayno wadahadalka, inaan ka shaqayno isfahamka bulshada Soomaaliyeed, inaan ka shaqayno isu soo dhawaanshaha. Waxaan saboor garaynaynaa oon garab taagannahay cid kasta oo ka shaqaysa midnimada iyo walaalaynta iyo islaaxinta iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed iyo isu soo dhaweyntooda. Waxaan runtii hirga aan annagu mar walba aan xoogga saaraynaa oon aaminsannahay, sida hadda loo sheegay, inay hub diverse oo dadko dhan ay ka wada qayb qaataan, oo ay salaadiinta iyo madaxda dhaqanku say weligoodba u hogaamin jireen hogaamiyaan, culimmadu say weligoodba u kala goyn jireen u kala gooyaan, oo ay ka shaqeeyaan dhallinyarada, gabdhaha Soomaaliyeed iyo aqoonyahanka ganacsatada, dhammaan bulshada qaybaheeda oo dhan inay engage gareeyaan oo ay ka shaqeeyaan nabadda ayaa loo baahan yahay. Dowladdu way fududaynaysaa, way u fududaynaysaa. Mar walba waxaan rabnaa in loo dhaweeyo dadka go'aanka inay ayagu gaaraan, inay ayagu wada hadlaan. Masalan, waxa ka dhaca mudug for example ma aha intay xamar un keliya dad ay ku shiraan in la yidhaah waa heshiine, ma aha, waa in meeshooda loogu tagaa, waa inay ayagu wada hadlaan. Kuwa isdilaya waa inay ishor fadhiistaan, waa in la weydiiyo maxaad isku dilaysaan, maxaa ka hoos garaynaya, maxay tahay problem, xalka ayagu ina ka yimaada waay, markaas ayay nabaddu si fiican u istaagaysaa. Laakiin inaan marna dusha looga keenin, annagu haddaan dowladda nahay waxaan diyaar u nahay fududayn, waxaan rabnaa partnerskeena oo dhan ayagana inay fududayntaas ay qayb ka noqdaan. Laakiin in dadka Soomaaliyeed ayagu ay gacantooda ku keenaan nabadda, ayagu inay ayagu wada hadlaan. Si guud, dagaalka aan kula jirno khawaarijta asalkiisu waxa waaye waa nabad raadis. Annagu nabad doonaannahay, dagaalkaas nabad baan ku raadinaynaa. Haddii aan ku helayno nabad oo dadkanaga dilka laga daynayo, oo ay dadkaasi ay dariiqa saxda ku soo toosayaan nabad, waxaan diyaar u nahay nabad. Hadaf marna nooma aha qof la dilo hadaf nooma aha, in qof la dilo hadaf nooma aha. Hadafkaygu waxa waaye in nabad la helo waaye. Marka waxaan ugu yeeraynaa mar kale dhallinyarada Soomaaliyeed iyo
duqowdaba kuwa duqowna wala joogaane ee maskaxdu ka kharibantay ee aqoontadu ka xumaatay ee dhumay waxaan ka codsanaynaa inay jidku saxda ku soo toosaan annaguna waxaan u ballan qaadaynaa inaanan ayaga dagaal personal ah kula jirin hadday ka soo laabtaan waxaas waa walaalahayo sida aan haddeertaan dee examples fara badan aan ka sheegsheegi karo oo kuwii awal horeba waxaas ku jiray hadda aada ogtihiin sida ay dowladdaani u accommodate garaysay iyo sida ay maxaan ku dhahaa ay u sharaftay iyo sida u karaamaysay qofka soomaaliga haddii uu ka baxo waxaan la dagaalamaynaa waa afkaarta xun waxaan la dagaalamaynaa waa dilaannimada waxaan la dagaalamaynaa waa dugaagnimada laakiin qofku hadduu waxaas ka yimaado oo uu qof caadiya noqdo oo uu sidii qof caadiya oo soomaaliyeed oo intanoo kalea uu soo noqdo oo dadkiisa iyo dalkiisa nabad inuu ku noolaado uu rabo waa soo dhaweynaynaa aad baa u soo dhaweynaynaa marka nooma aha dagaalku xal keligiis ma aha dagaalka xal baan ku raadinaynaa laakiin xalka ugu dambeeya waa wadahadal waa isu imaansho waa isqancin laakiin waa inuusan qofku wax dilayn waa inuusan wax qarxinayn waa inuusan dembigii gacanta kula jirin marka hore dembiga gacanta ha kala baxo kadib markaasay toobadu furan tahay shuruudda toobaday ka mid tahay qofku marka hore an yakhlaca dambi marka ugu horeysa horta dembiga in laga baxo shuruuddaa ka mid a toobada marka taasaan kusoo dhaweynaynaa mar kale waa mahadsantihiin dhammaantiin hibo iyo tiimkeeda iyo ambassador khadiija andrew iyo safiirada wasiirada xildhibaanada iyo ka soo qabgalayaasha odayaasheena dhaqanka sharafta leh iyo culimada dhammaantiin waad mahadsantihiin mar kale.